qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay shir jaraa'id ay maanta qabteen jawaab kulul ay uga celiyeen golaha malaaqiyada koonfur galbeed oo maalintii dhaweyd ka hadlay magaalada Baydhabo, isla markaana sheegay ama codsaday in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed maadaama koonfur galbeed ay rabshe ka socoto, isla markaana uu jiro musharax madaxweyne koonfur galbeed oo ay afduubteen ciidamada AMISOM isla markaana ku sugan magaalada Muqdisho ilaa laga soo daayo musharax Sheekh Mukhtar Rowow in ay dib u dhigaan guddiga doorashada madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay baaqaan odayaashan ay direen ay ku sheegeen in aysan waxba ka gelin golaha malaaqiyada doorashada koonfur galbeed oo ay jiraan dad ay u xilsaarteen isla markaana koonfur galbeed ay leedahay xildhibaano isla markaana ay yeesheen guddi doorasho taasna looga doonayo in ay ka tashadaan guddiga doorashada iyo xildhibaanada koonfur galbeed Soomaaliya mudanyin oo maamul aqabno tan dowlad dhahay geeyeen jeerto maamul aqabno oo koonfur galbeed leero madaxweyne shalay bahi maahina hay'adu kala sidii aan dhisin hadii golaha wasiirayn baarlamaan ee kulli gaban baarlamaanki guddi doorashada magaca guddiga doorashada shaqeeyahay dadkii madun may shaqadii oo lan lahaysay yoolanka kalsoonayne dadkaas shaqadii ayuu haysadaan dibleen dhike koolay ka dareer dhaafeb huuri on taalo dadku kale markuu huul shaqadii oo haayna 24 saac ka mashquulsan iska dhaafeen bulshada ay iskor sheegnay sababtu hadalada badan oo nees ku wargabna dhibaato abuureen qofka hadalku isku hadalmay bal faday ka tahdir oo ku wargab oo isku wargab ka hadla saas dartiye dadkan 24 saac miidiyaha surun oo hadalada oo jahwareerinta bulshada jahwareeriyaan sheegayaan isku dhaafeen shaqada dadan idminay dadkii aanu igninay halanku war sugay tan kale mashalay baaxa jeedii argaay gudoomiyaha baarlamaan misaarmadii mooradii oo damoor laay oo daas anti gudoomiy baarlamaan kale rooge baarlamaanka ad gudoomiyahan ay taas khilaafsan isugu leey xalle deegaankan dalatii deegaanka runtaa ka hadal korta laakiin may ka hadal korta madii adib tiid ahaan ka toosin England tiis toosin wal kale toosi kora lantiidisba ka dhagaysano ka jeewareersan to kale ma toosi kora marka dheer oo in tiida lay toosi garabka ala gala naftirka jidka toosanba oo hadda dhibaato hanay rar haytan ma hayna dhibaato ma yaala dalku may kala baaqan jeeday bulshada ku nool ee gobol magaalada Baydhabo ee bulshay horta ee qabiil kasta madii qabiil la iskaga qabiil kasta hel dhibaan gali ha ku bahaw odiyalka digli marifle koofur galbeed geeb kamid ha ku bahaw may buu odiyalkan digli marifle koofur galbeed ilaahay naarisa odiyal ma aqoole digli marifle goobaan halgimeen badan digli marifle dibyay dheeftii samareen walaagi wadanka bay bakool ishi beela hoos wadanka digli marifle ha halgimeen dawladu badan hal shaqeeyeen Soomaali amanti hurmo qaatay dhatun ba shaqeeyeen ajareen odiyalka hareysan madii an hormar ilaahay naarisa odiyal badan oo hadba geeriyoodeen ajareen odiyal badano waayilina gadeeno walbadankii shoodeen ajiran man sheegane odiyalka oo ay gala kor ali shabaab malaagd haano ali shabaab nagadeen aynin gala kor la kigli dhismada oo dawladdi federaalka oo Hassan Sheikh Maamud malaagnimada Istanbul leh ku bilaawd aan geed mawduugan meelahan ka kulmeen may ka saabsan yahay kulli sidii xorliin sheegi way buu amil ilaahay amarshi adiga dhibaatada lamadan geeka dhidi wal ilaahay ka gaadir ee wahaaytay laakin wal dadka koofur galbeed ma didhkaagna ilaahay amare liya wal geegiyo on ku sugan taliin aragaan yahayti wala ma diyaad ogoodiyo lata wala ku qobdo korta yaa inni aragday alalaas ka keede naadoo faylata hob wala wal dhini ko jaro ada tabarti on lahayn ate ini ada danta ada lata ilaahay amare liya ee magaalada adigeeka magaaga ka banaanka kiyaal iska kaalay tamaa may sheegan ilaahay rob malaagida koofur galbeed oo lilay ilaahay amar liyaa kaareysan golaha malaagda la era ilaahay rob digil imirfla malaagdiyo ee waagi musharhayntu meelun kooyti mawduu badan ka hadaleen ilaahay amar liyaa shalay mad dhibaatadan taali magaaladii iyo geedka ka jeedin dadkii deegaankii ilaahay amar jeedgaya iyo lahan huli oo aragday in inay bidgelidii ka hadalan dhibaatooyinka madaaska dareer tuul ka qoobadan la fadaay sidiid maalmood aradan dhibaatooyinka ka jirtay fiirsadaayeen ma ka hadalna mawduu iyo shugul aan ka lahayn
maalin ilaahay giriisi ilaahay amara liyaha makhluuqi maamul hay in roogi teeginya ya dhah galaayna fara la galaayn qalaladaasidii hadda dheedi waliyar mal wiinayaa walaagyo li wiinay lombuun buuni biridkaano iska halaayneen laamagaano iska halaayneen laamagaano midoweyneen hata darhaanglan dhigo haay ee abadal yamii la isku dhiidi dhibaato badan ya ka dhalad sideber afar ber ya wal ganacsi la eraaw wal shal dareeraw nu waay may boo dhibaato un hanis jiinnagu ilaahay subxaanahu wa tacaala meerey wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabad aydiikum wayacfu can kahiirin maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd koonfur galbeed mid kulmi joogta ay ka yeelinayaan odayaasha dhaqankii waxgaradku ay ku codsanayaan in doorashada dib loo dhigo iyada oo ay jiraan maanta odayaashan ka daba hadlay golaha malaaqiyada koonfur galbeed ay sheegeen in aysan jirin wax dib loo dhigayo taasna ay xilka saaran tahay guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya xasan cali daawud xasan sheelare star tv magaalada baydhabo